haddaa ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda daadsan Kenya, Uganda, South Africa iyo Soomaaliya u badan tahay ninkan dhalinyarada uu bartilmaameedsado NGO uu samaystay oo uu leeyahay waxaa kaa caawinayaa Mareykanka inaa imaatid baasaboorka visa Mareykanka laga caawinaa iskuula laga caawinaa bug xabad kama jiraan kaka qofka immigration wax ka yaqaano isla markuu dareemi karaa sheekadan marka socoto hadda waxaan ugu soo batay waxa ogeyn tuugadii Soomaalida ahayd Mareykanka ee isla Soomaalida wax ka xidhay mugtahay Soomaali fara badan oo Mareykanka nala joogto isla Soomaalida wax ka hado xitaa cadaanka inay wax ka hadaan ma awoodaan iyaga la isxadayo ninka marka NGO horta waa isbarbar dhigi doonaa NGO-yada ninkan hadda wuxuu bilaabay sheekada Soomaalida banaanka joogto masaakiinta ah oo ayaga laftirkooda wax lacag ah heenin in $500 $1,000 soo dir sheeka noocaas iyo kuwa Soomaalida tuugada Mareykanka nala jooga ku hadda xiran kuwa xabsi sheekadaas oo dhan waa biyaamin doonaa laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo markii la ii soo xiriiray oo dhalinyaro aan ku kalsoonahay ay dhaheen ninkaas NGO furtay luuqyadu soo galaa WhatsApp-ka iyo message-yadu soo galaa oo uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa idinka caawinayaa iskuulka inaad gashaan Mareykanka waxaa idinka caawinayaa idin sahlayaa viisaha Mareykanka inaad heshaan sheeka noocaas markii aniga la ii sheegay isla markii red flag ay noqotay digging ay sameeyay marka waa baaris sameeyay iskuul ninkan uu hadda ka hor xiriir la lahaa oo Mareykanka ku yaalo Z school ay dhahaan waa idin wada cadeen screen-ka idin soo saari doona ha mugaanina ayaan la xiriirnay markaan la xiriirnay waxaa dhahnay Ismaaciil ninkay dhahaan waa naas weyne muxuu idin sheegay oo idin kala shaqeeyaa ilaan iskuulka wuuba sii ogaayba email-kaan ay noo soo direen marka indhaha fura email-kaan ay noo soo direen oo sidaa u jeedaan ay leeyihiin Ismaaciilkaas waa naas weyne liiska waa ka saarnay gabigiisaba waa la shaqeynay sheekada lagu fahmay inuu bahasha dhinac u waday lagu fahmay wata cadaynta idan hortaalo gabigiisaba liiska waa ka saarnay waana ka xunaa inta la shaqeynay lamana shaqeyn doono galabka dheh abo dalkan hadii mar school uu sheekada kugu fahmo marka waxa isleedahay iskuulka maxay ninkan ku naceen oo looga ceeri ay isleedahay mugtahay ninka waxa lagu fahmay inuu joogooyin kale barnaamijyo kale wata sheekadan NGO-ga marka dibna ugu soo celi NGO-giisa iyo guriga islaanta cadaanta ah ee isla degan yihiin islaanta guriga iska leh xaqiiqda marka qaadano asaga martulu ku yahay jikada guriga uu wuxuu ka dhigtay NGO-ga xafiiskiisii dhamaa marka aragtid qof awoodi waayo in xafiis yar uu meel ka kireysto oo NGO uu ku kala wato ama uu ka maamulo qofka bini'aadamka dadka Soomaalida Mareykanka joogto ku uga dacsan ku jira wuxuu awoodi waay inuu xafiis yar furto jikadu marka wax ka soo dhax qoraa maalmaha sida ogtiin qof walba wax qori karo wuxuu leeyahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed masaakiinta dibadaha ku deedsan oo Kenya iyo Uganda waa the most vulnerable waa dadka ugu masaakiinsan waay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta marka wuxuu ka dhigtay wax la bartilmaameedsado dhalinyarada Soomaaliyeedna gaaja jirto qarash la'aan jirto waxaa jirto fursad la'aan jirto iskuul la'aan jirto marka qofkan dhalinyarada wiilkan 20 jirka Uganda jooga Soomaaliga ah iyo gabadhan 20 jirta ay Soomaalida ay Afrika joogto ee dukaanka gado marka ka dhaadhicisid Mareykanka si sahlan kugu keenaa visa ku soo saara jaamacada ku gelina waa iska aqbala ilaa markiis xitaa qaab baaris loo sameeyo ma yaqaanaan hadhow markii la dhacana sida dhacdayba oo lacagta laga xayuubsado meel ay u dacwoodaan iyo cid ay u dacwoodaan ma leh at least dadkan Mareykanka joogo Soomaalida hadaa dhacdid ugu yaraan booliiska kugu dacweyn karaan ugu yaraan maxkamadda ku soo saari karaan mugtaa laakiin Soomaalida masaakiinta dibadda jirto waa masaakiin lacagaha laga dhacaa gabaa loo siinaa WhatsApp-ka laga dansanaa Facebook-ka blog laga saaraa dhibkaasa haysto dhalinyarada Soomaaliyeed waji kurkurkan hebel naaso ayaana NGO noocaas u furtaba dhalinyarada sida wada ogtihiin ladies and gentlemen Soomaali aad u tiro badan ayaa Mareykanka horta xatooyo lagu qabtay oo haddana xabsi ku jiro haddana xabsi u sii socdo qaarna maxkamad sugiyaal ah qaarna maxkamadii saaran dadkan Soomaalida lagu qabtay xatooyada Mareykanka gudihiisa dadka ay wax ka hadeen ma ahan cadaan waa Soomaali maxay dhaheen intaasoo milyan oo dollar jabka lagu shubtay caruur Soomaaliyeed oo boqolaal ah wax loo qaybinaa hal cunug oo Soomaali waa laga dhaxway dadka qaybinaa eber zero intaas wax ka lacag tahay kuwaas ilaahay naarta ku fogay sidoo kale waa yeelada Soomaalida ah ayaa bartilmaameed u noqday tuugada Soomaalida ee Mareykanka la joogto maxay leeyihiin waa yeelada wax loo qabanaa guriga
qofaa loo diraa adeeg sariirtaa loo goglaa wax kastaa loo sameynaa dowladdiina lacag ay ku siisay markii baaris la sameeyey eber hal waa yeel soomaaliya wax loo qabtaa weerartay ma jirto kuwaas ayagana naarta allah ku fogay ninkan asagana NGO u furtay jikada kasoo dhex furtay xitaa xafiis awoodi waayey ee dadka masaakiinta dhalinyarada Soomaaliyeed wiilka 17 jirka ah gabadha 20 jirka ah Soomaaliyeed ee boqolaalka ah maanta kumanaan gaarayo ee tabaalaysan ee dhiban in been loo sheego Mareykanka si sahlan ku keeni karaa visa ku soo saari karaa iskuulka ku dhameyn karaa sheekadaas waa la isaga dabimid waxa ku faraxsanaa 100% iskuulka hadda aan tusay iskuul in ninkan meesha ay ka saareen iskuul dambo uu madaxa la aadana anaga ka soo horeen Mareykanka ninkan waa ku jibinay marka waya dardaarankaygu wuxuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ninkan uu ka gado visa idin soo saara oo ninkan uu ka gado iskuul Mareykanka ku yaalo idin soo dhameena dhageysta xabad kama jiraan visa maxaa la baasaboor Soomaali iyo dukumenti Soomaali Mareykan laguma imaan karo iskuul Mareykan inaad dukumenti Soomaali adoo wadatid aad ku imaatid waa abadan waliba hadda xaadirkan la joogo oo Trump uu madaxweyne yahay never dugsiga sare ee aad soo qalin jibisay almazal ha noqdo macmuur ha noqdo imaam Shaafici ha noqdo ma ka aqbalayaan war intaas ma elephant sidaas awgeed iskuul Mareykan ku soo dhameena walaalow ninkan ha ka yeelin visa ku soo haray Soomaalida gabagooda waa la block hadda totally blocked way wali ninka NGO furinaya wali sheekadii iyo khiyaanadii ku wada adag Soomaaliyeed hadda Soomaaliya hadaa tahay maba imaan kartid xitaa qaxooti rasmi ah never ma imaan kartid marka walaalayaalow lacagtan askal soo ordaysaan oo dadkan u soo direysaan joojiya dhalinyaro ninkan ayaa casho ka bixinaysaan casho iyo gaariga shidaalka uu ku shuban lahaa wax la idin qabanay habeeratay ma jirto dhalinyarada marka lacagta ka maqan tahay ee la qiyaanay si degdeg ah ila soo xiriira si degdeg ah waxa awoodaa intii naanada ila soo xiriirtay inta kale qareena qabsanayna ninkan hadda dacwooyin fara badan ku furan waa tii uu ku lug lahaa Xasan Sheekh iyo Sheekh waa ninkan naas weyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif in la haligo naftooda la haligo kiiskaas wuu furan yahay magaalada Muqdisho waxa ka taalo kiis weyn ka yaalo ma aadi karo Mareykankaana kiisas kala ku furan oo falal argagixiso iyo dad maaragtay u handaday iyo waxyaabaas kiiskaas asagana wuu furan yahay marka FBI da soo wajigiisa uu hore saarnaa haddana kiiskan uu soo shacbay isbuucan waana ku faraxsanaa qiyaanoolayaasha tuugada noocan oo kale in ay soo bandhigo